aynu ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose oo shalay gelinkii dambe weerar uu ka dhacay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qasaaraha ka dhashay weerarkii shalay soo bilowday ee ilaa saaka soo gaaray waxaana wili ka soconaya hoteelka iyo magaalada Kismaayo ba dad gureynta dadkii ku dhintay iyo dadka kale ee dhaawaca oo isbitaalada la geynayo dadka magaalada Kismaayo ayaa aad wili u ololsan dad badan ayaana ku dhintay weerarkaas oo saxafiyiin iyo siyaasiyiin intaba ay isugu ku jiraan wariyaheena Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa warkan nooga diyaariyey dilka 26 qof ugu yaraan ee dhaawaca 56 qof kale sida uu xaqiijiyay madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa ka dhashay weerarkii qaraxa lagu bilaabay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkii Ascasay ee magaalada Kismaayo waxaa wararka madaxa bannaan ay sheegayaan in tirada dhimashada ay ka badan tahay 30 qof halka dhaawacuna 60 kale uu kor u dhaafay dadkii ku dhintay weerarkaasi ayaa qaarkood saaka lagu aasay magaalada Kismaayo halka dhaawacna kuwii ugu darnaa diyaarad qaar loo soo saaray Muqdisho iyadoona qaar kale oo dhaawacyada ka mid ah Nairobi loo qaaday sida Kismaayo laga soo sheegayo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gaaray goobaha caafimaad ee Kismaayo ee dhaawacyada la geeyay garoonka diyaaradaha oo dhaawacyada qaar laga dhoofinayay iyo meelaha dadkii dhintay aaska loogu sameeyay ee Kismaayo wuxuuna warbaahinta u sheegay in weerarka ay ku dhinteen 26 qof oo 10 ka mid ah ay haysteen dhalashada dalalka Kenya, Tanzania, Canada, British iyo Mareykanka halka dhaawacuna uu Axmed Madobe ku sheegay 56 qof murugada dadkii lagu waayay weerarka iyo gurmashada dadkii dhaawacmay ayaa maanta Kismaayo iyo inta badan magaalooyinka kale ee dalka ka taagan iyadoo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ay aad u hadal hayaan dadkii weerarka ku dhintay gaar ahaan hodan naaleeye oo ahayd gabar wariye ah haysatayna dhalashada dalka Canada oo ay sanado badan ku nooleyd balse sanadihii dambe ku howlanayd samafal wanaagtabin iyo isku xidhka bulshada marka hodan laga soo tago waxaa kale oo halkaa ku dhintay saygeedii Fariid Jaamac oo horey wasiirka ganacsiga Jubaland oo soo noqday musharax madaxweyne Jubaland Maxamed Shuuriye wariye lagu magacaabi jiray gacma dheere iyo oday dhaqameedyada qaar ee Jubaland hodan naaleeye oo aad loo hadal hayo geerideeda ayaa waxay ahayd hooyada laba canug muddo badan ayayna ku noolay dalka Canada kana haysatay dhalasho waxay sanado ka hor samaysay kanaal lagu magacaabo Integration oo micnihiisu yahay isdhexgal waxay ku baahisay barnaamijyo aan tiro yarayn oo dhiirigelina magaalooyinka dalka ee ay Muqdisho ugu horeyso in ay tagtay ayay muuqaalo wanaagsan ka baahisay wacyigelin iyo barnaamijyo kale oo bulshada la socotay soo jiitay maantana ay ku xasuustaan ayay samaysay hodan hodan naaleeye dhowaan ayay ka hadashay waxa ay doonaysay in lagu xasuusto geerideeda kadib bugaagtan jeclaa inaan akhrisado inta badan waxaan dhegaystaa podcast badan interest waxaan ku ahay nolosheeda sidaan u horumariyo waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas waxaan ka wadaa xaqa diinta the other side because meeshan waa laga tigayaa wax badan baan jeclahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado ba markaa diinta iyo wax badan fahamtid noloshaada dhan baa isbedelaya soo hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas waxaa rabaa maxaa ka tegaysaa markaa dhimatid maxaa kugu dadka ku xusuusanayaan and insha allah hadday dadka ugu xusuustaan waxaan ahaa qof dadka soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeenni haddii annaga waxba ka tarin yaa wax la taraya hadda laba abwiil baan korinayaa af soomaali kuma hadlaan anigiiba haddii mar dhaweed baan af soomaali si fiican sii baranayaa haddaba maxaa soo socda next generationka kale maxay dadkeenni ku dambeyn doonaan intaasaan isweydiiyaa so insha allah youtube-ka marka google la geliyo soomaaliya somali people haddii wax wanaag soo baxaan inta igu xusuusta intaas oranaya weerarka Kismaayo oo qaatay in ka badan 12 saacadood oo xiriir ah ayaa inta la xasuusto ah kii ugu xumaa ee Kismaayo ka dhaca waxay ragga ka dhex dagaalamayay hoteelka ahaayeen in ka badan 6 qof oo mid ka mid ah ay haatan dhaawac lagu hayo sida ay saraakiil sheegeen dadka waxay u dilayeen iyagoo qolalka ay ku jiraan uga soo saarayay in ay yihiin ciidankii wax badbaadinayay markay soo baxaan ayay isa tooganayeen maxamed cumar geedi oo horey wasiir ku xigeenka howlaha guud ee dowladda federaalka uu soo noqday haatanna ka mid ah musharaxiinta Jubaland ayaa dadkii laga badbaadiyay ka mid ah waxa uuna ka yeenan uga sheekeeyey sida uu weerarka ku bilowday waan joogay meesha waana deganaa sidoo kale waxaan ahaa musharaxiinta oo kandidka muxuu ahaa musharaxiinta Jubaland state musharaxan maadaama doorashada ay soo dhowdahay soo marka meesha waan deganaa xaflado badan way ka socdeen
dad badanna way joogeen hal marba waxa ay qabsaday qaraxi oo aad u xoog badan oo aad u weyn marka gurihii markay albaabada baxeen oo qaraxi wixii dhan saameeyay marka guri kumaan jirno qolka oo banaanka joogay soo marka waxa dhacday inay meel aad dambe inaan ka baxno isku dhigay markay wixii weyn hadana nimankii oo dadka laynaayo oo caadi ah ay haddana soo galeen ma doornin markii gudaha albaabkii naga hor yimaadeen hadana xagga dambe ku goodoonay alxamdulilah qadar ilaahay baa iska dhacday dad badanna way dileen oo markay dadka caadi u tooganayeen soo marka aniga meesha dambe qolka aan ku jirnay hataa albaabka ta kasoo istaageen baa qasnad badan nagu dhameeyeen oo hay-adna xabadeen dabeetana wax yar markaa joognay ciidankaa soo galay haddana ciidankii baa iyagii baa kolkeena ku dagaalamay aad baa si xun baa loo dagaalamay bambooyinna way tuurayeen dabeetana markii faroorka hoose ciidanka ay qabsadeen oo la saydareeyey ayagana meelaha kore lasugu geeyey ciidankana soo badbaadiyey ciidankaa naga soo bixiyey waqti adiga afartan daqiiqo ku dhow oo markaas ama soddon daqiiqo ku qiyaasi karo oo maqribkiina la sii aadeystayo marka falan alxamdu ilahay aga soo badbaadiyey caddii wax ku noqon lahaydna ilahay u qadar inuu ku noqotay codkaas waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena cabdiqani cabdulaahi ibraahim mas-uul ay dhowaan al-shabaab u soo magacaabeen gobolka banaadir ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn yoonis duraan cali warkan haynoo faahfaahiyo waxaa faah-faahino dheeraada laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka jubbada dhexe ee maamulka jubbaland gaar ahaan meel aan ka fogin degmada saaku ee gobolka